Guddiga kasoo kabashada abaaraha Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in 9,000 oo beero ay u sameyn doonaan dadka ay saameysay abaaraha ee ku nool deegaanada Soomaaliland. Wasiirka qorsheynta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabya Tire, ahna guddoomiyaha guddiga kasoo kabashada abaaraha Soomaaliland, ayaa sheegay in beertiiba ay noqon doonto 3 saac. Muddo waa ogeydeen oo qaaraan, waxaanu samaynaynay ururin fara badan oo aynu ay ka qayb qaateen nooc kasta oo bulshada, hadday tahay xagga xukuumadda iyo shaqaalaha dowladda, hadday tahay hay-adaha private-ka, hadday tahay dadka ardayda iskuulada, muddoonu soo wadnay. Waxay gaadhay waqtigii aanu fulinaynay wixii aanu gacanta ku haynay. Waxaanu maadaama waqtigii roobkayay oo iminka karantii dayrtiina bilaabmayso, waxaanu go'aansanay inaanu beerihii ka bilowno. 9,000 oo beerood ayaa loo qodayaa gobollada bariga iyo galbeedka. 9,000 ee beerood, beer kasta 3 saacadood baa la qodayaa. Dhowaanna maantaanu go'aan ka qaadanay, dhowaan baanu sii doon doonaa insha allah. Aad soo duubi doontaan hawlgalkooda iyo bilowgooda iyadoo wasaaradda beerahana fulin doonta. Waxaanu kaloonu go'aansanay in aynu helo seerayaal. Go'aan markii hore waxaa 6 seere inaanu oodno ama aanu xidhno. Labadii ugu horreysay baanu maanta iyaguna go'aansanay inaanu bilowno labada ban ee layidhaahdo banka layidhaahdo Bancadde iyo banka layidhaahdo Cashuura oo ku yaala gobollada Bari, midna wuxuu ku yaala gobolka Sanaag, midna wuxuu ku yaala gobolka Sool. Waa laba ban oo caano xoolo fara badanna ay ku nool yihiin. Waxaanu filaynaa inay wax badan ka tari doonaan baaxida abaareed ma waqtiga uu dhaco abaaruhu. Aanu is leenahay waa lagu baxsan karaa labada ban sidii horeba banankii seerayaasha ay horeba jiri jiray waqtiga abaarta lagu baxsan jiray. Waxay ka mid tahay uun siyaasadii guud ee dowladda Soomaaliland ay ahayd in dadkeenna dib loogu celiyo abaaraha ku barakacay ama beerihii kaga xumaadeen ama xoolihii ka baxeen, in noloshoodii dib loogu celiyo. Hadalkan kasoo yeeray guddiga kasoo kabashada abaaraha Soomaaliland ayaa waxaa soo dhaweeyey dad badan oo ku nool deegaanada Soomaaliland, gaar ahaan kuwii ay saameysay abaaraha, waxaana laga dhowrsugayaa in ay fuliyaan. Xaaladan Daud Nur, Raadiyo iyo Telefishinka City Cable, Jowhar.